warbogba waa cimaamad kutuur. Ah, ninku waa cimaamad kutuuro, ninku waa iska xirxiranayaa mooyaaneyaa madaxaanuba inta uu ka jiido mooyaane, inta u jiido, inta ka cadeeyo, inta ka midibeeyo, inta ka waxeeyo. Yah, hadba nuuc u jartaa mooyaane. Haddaa ninkuse waa cimaamad kutuur, ninku waa nin cimaamadan. Maxaa yeelay ninku aad buu u garanayaa waxyaabaha qaar ee diinta Islaamku ay qabto, walibana aad buu ugu faa'iideysan ogyahay. Waa ramadaankii labaad oo isku xiga ah oo ninka kan uu tagayo dhulka barakaysan ee Maka. Haddaba Pogba ayaa hadal aad u qiiro badan yiri markuu tagay dhulka barakaysan ee Maka. Pogba ayaa la siiyey hal isbuuc oo fasax ah ka hor inta uusan xulka Faransiiska kula biirin diyaargarowga koobka adduunka ee juunka furmaya Ruushka. Xidiga ugu qaalisan United ayaa sidii ugu habooneyd ugu faa'iideystay fasaxii isagoona booqday dhulka barakaysan ee Maka. Waxaa jirtay in la siiyo fasax cayaartoogu, fasaxiisana meel kale kumanu bixin. Inuu dhowr waddan oo kale isaga soo baashaalo unba madaxiisa ku soo xeerta kumanu bixin. Ee haddaba uu ka faa'iideystayo wuxuu aaday fasaxa isbuuca la siiyey dhulka barakaysan ee Maka. Wiilka reer Faransa ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ku yiri hadal aad u qiiro badan. Waxaanu yiri keliya qofka halkan yimaada ayaa fahmi doona dareenka. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in dadka aan marna halkan iman inay maalin u yimaadaan meel qurux badan, qurux badan, qurux badan, haddaba qurux badan. Dareenkeena xitaa ma ku sharci karo halkan aan maanta joogo, ayuu leeyahay Pogba oo mar kale tagay dhulka barakaysan ee Maka. Soonkii hore waxaa looga xilligan oo kale inuu Maka joogay isagoo halka ku afurayay, walibana la arkayay isagoo afuraya. Markana bisha Ramadaan oo lagu jiro ayuu ninkanu joogaa dhulka barakaysan ee Maka. Marka Pogba oo nin ka mid ah kooxda United ayaa hadda Maka jooga oo ah dhul aad u barakaysan, waliba isagoo hadda koobka adduunku furmi doona ayuu kasoo faa'iideysanayaa maalmihiisii fasaxa. Marka ninku kaliya ha fiirin madaxaan u baxirxiiraya. Soomaalidu waa yaabayn moogtaa, waxay leeyihin waa ninka kanu madaxa inta u jiiraya ee inta u xiiraya. Yaa muxuu yahay ay Soomaalidu yiraahda moogtaa waa ka yaabayhin waa ninku madaxiisa unba ha fiirin, uu maanta dhinac u gaduudinayo, dhinacna soo madoobeynayo, dhanka u jeexayo, inta ka jiidaye, hadba jibaal jibaal u falaya madaxii. Yacni moos moos bay yiraahdaan dadka beeraleyda taqaane. Yaa qayb qayb ayaa beerta loo moos mooseeyaa moogtahay. Isaguna tintiisu saa uu yeyelaa war waxaan baha fiirin oo ninku cimaamad kalena waa leeyahay. Waa kaa ninkii la yiri fasax isbuuc baad leedahaye. Soo gudanaya yaa waxyaabaha muhiimka ah ee qeyrka ah ee hadda Maka tagay isbuuciisiina meesha ku qaadanaya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro halkaanuu saaim ku yahay. Marka Pogba waa kaa weliba isbuucan cayaartooga lagu magacaabo Karim Benzema ayaa la arkayay isagoo khamiis wata misana anfuraya, welibana usoo qoray ummadda muslimiinta ku afura nabadgelyo iyo naxariis. Marka ninka kan ee Karim Benzema oo Real Madrid u cayaara finalka Champions League sugaya ayaa isaguna muslimiintu ka farxiyay markii isagoo isbuucan la arkay isagoo qamiiska xiran afurayana maadaam uu soonaa. Marka Pogba iyo Benzema waa laba nin oo Faransiisa, midna hadda wuxuu joogaa dhulka barakaysan ee Maka, midna finalka Champions League ba sugaya. Waa kan hadda saaimka ah ee afuraya.